waswaxnimo jimcaa taariikhduna ay ku beegan tahay lix iyo labaatanka bisha novembar sannada laba kun kow iyo labaatanka ku soo dhowaada warka suuxnimo ee shabakadda sirta media. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa noqday musharaxa keliya ee taageeray nidaamka boobka xildhibaanada uu galmudug ka wada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uuna hambalyo u diray xubnihii ugu dambeeyey ee la doortay maalmihii la soo dhaafay. Dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka ayaa ka aamusay oo diiday inay soo dhaweeyaan kuraastii dhowaan la doortay. Isweydiinta ugu badan ayaa waxay noqotay sababtuu Qeyre u soo dhaweeyey doorashada ay saaxiibadiisa ka aamuseen. Midowga musharaxiinta dhexdooda laba musharax ayaa gooni ka ah oo ka aragtay duban xubnaha kale sida loo wajahaya diidmada doorashada. Mid waa Xasan Cali Qeyre, midka kalena waa Shariif Sheekh Axmed. Labada nin ayaa waxaa agtaala ayaa la leeyahay rajo meel kale ka muuqata, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Shariif Sheekh Axmed maalmahan isbeddel uu ku dhacay oo uu ka soo niyadjabayo habka ay ku socoto doorashada. Haddana Xasan Cali Qeyre waxa uu weli u muuqdaa siyaasiga keliya ee mucaaradka ka tirsan oo shaqo fiican u socoto. Afar arrimood ayaa salka looga dhigay qanaacada doorashada ee ka muuqata musharax madaxweyne Xasan Cali Qeyre. Kow, soo saarista xildhibaanada. Marka laga hadlayo musharaxiinta mucaaradka, Xasan Cali Qeyre waxaa la sheegay inuu yahay ninka ugu badan ee ka shaqeeya arrimaha soo saarista xildhibaanada. Lacag badan ayaa la sheegay inuu ku bixiyey inuu soo saarto sanataro iyo xubno golaha shacabka ah. Walaac badan kama qaba dadka soo baxay oo la fahamsan yahay inuu si weyn ugu dhex jiro. Labo, xubnaha reer waqooyiga. Marka laga soo tago farmaajo, Xasan Cali Qeyre waa siyaasiga ugu badan oo ay reer waqooyiga rabaan inay ka qaataan lacagta. Waxaase huwaala inaanu heli doonin codkooda, waayo waxay u arkaan Xasan Cali Qeyre nin aan noqon doonin madaxweyne. Saddex, xukuumaddiisii hore. Xasan Cali Qeyre xubnaha soo baxay ilaa iyo hadda ama kuwa haysta fursadda ugu fiican ee xildhibaanimo waxay u badan yihiin xubnihii xukuumaddiisa. Farmaajo walaac badan kama qabo xubnahaasi oo iyagaba u arkaan in ay awal ku leeyihiin. Waxaa la sheegay inuu Qeyre aaminsan yahay inuu dadka oo dhan ugu dhow yahay xubnahaasi oo ay ka dhexaysa wanaag hore, maadaama uu madax u soo ahaan jiray xubnaha isku halaynaya ayaa qayb ka ahaa markii xukunka loogu tuuray 7 daqiiqo. Saddex, lacagta. Xasan Cali Qeyre waxaa hantay dhowrka guud ee dalka uu ku eedeeyey musuqii ugu weynaa ee soo maray Abid Soomaaliya, waxaana uu dhacay adduun dhan $50 milyan oo dollarka Mareykanka, sida shabakada sirta media u sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Sababta ugu weyn ee uu raadinayo inuu isku sharaxo kursiga ugu sareeya dalka ayaa ah inuu bal fursad ka raadiyo inuu kaga badbaado isla xisaabtanka ku yimaada haddii ay dalka ka dhalato dowlad la xisaabtanta maamulkii hore. Madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa badbaadiyey mustaqbalka siyaasadeed ee guddoomiyaha baarlamaanka waqtigu ka dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal oo tan iyo markii uu qabtay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ahaa adeega edban oo ka amar qaata Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa halis u galay inuu kursigiisa ku waayo xurguf siyaasadeed oo kala dhexaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maxamed Mursal ayaa sidoo kale waxaa diiday odayaasha beeshiisa, kuwaas oo ka carisnaa in kursiga iyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigay mid shaqsi gaar ah loogu adeego. Waxa uuna mar ku fikiray inaanu tegin magaalada Baydhabo oo aanu issharaxin, hase yeeshee Farmaajo ayaa cadaadis xooga saaray lafta gareen kuna qanciyay inuu Mursal soo saaro, isagoo u sheegay in haritaanka Mursal ay astaan u noqon karto in xulufadiisa siyaasadeed ay guuldaro ku dambeeyaan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in badbaadinta kursiga Mursal ay geliyeen dadaal iyo lacag badan oo lagu aamusiyey qaar ka mid ah odayaashii diidanaa. Dadaal dheer kadib, Mursal ayaa talaadadii la siiyey shahaadada musharaxnimada ee kursiga Hoob 56, waxaana la filayaa in dib loo doorto maadaama aysan jirin musharaxiin miisaan culus leh oo kula tartami doona kursiga. Farmaajo ayaa abaal weyn uga haya Mursal sidii uu uga adeegay muddadii uu kursiga ku fadhiyey, isagoo gacan ka siiyey in si sharci daraa xilka loogu tuuro ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, sidoo kalena uu ansixiyey muddo kororsigii sharci darada ahaa ee dagaalka geliyey magaalada Muqdisho. Yaasiin Farey, kulanjis mareexan iyo Fahad Yaasiin ayaa ah ragga ugu waaweyn ee lagu tuhmayo inay dileen Igraan Taliil Faarax. Yaasiin Farey ayaa sida hore loo sii saadaaliyey ku soo baxay doorashada kursiga Hoob 67, taasoo ka dhacday maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadan waxaa kula tartamayay musharax malxiis ah oo lagu magacaabo Maxamed Cali Culusow, waxaana loo diiday kursiga inuu u tartamo Jeneraal Tuuryare oo horey u ahaa taliyihii Nizaa. Kursigan oo beesha wacay isla abgaal ay leedahay ayaa ka mid a kuraasta uu boobay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday islamarkaana lacagaha badan uu ku bixiyey kursigani. Waxaana haatan isa soo taraya cabashooyinka ka soo yeeraya musharaxiinta doonayay inay u tartamaan kursigani, balse ilaa iyo hadda aysan jirin cid cabashadooda dheg jalaq u siisa haba ugu horeeyaani guddiga doorashooyinka heer federaal. Yaasiin Farey ayaa Dhuusamareeb geesiya askar badan oo ka tirsan kuwa Nizaa
oo ergal laga dhigay iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in ciidamada ka tirsan kuwa Ethiopia iyo Eritrea laga dhigay ergooyin kuwaasi oo maanta qayb ka ahaa dadkii doortay Yasin Farey waxaana muuqatay inuu qorqor kaalin weyn uu ku leeyahay boobka kursigan beesha waa islaab galay leedahay lagu sameeyay xalay waxaa soconaya kulamo kala duwan oo Yasin Farey beesha uga dalbanayso in doorashadan dib loo dhigo isla markaana musharaxiinta kale ka tirsan beesha ay la tartamaan Yasin Farey isagoona gabi ahaanba ka biya diiday codsigay u soo jeediyeen odayaasha taasina ku tilmaamay mid aan dhici karin doorashada haatan ka socota Soomaaliya ayaa mid musuqmaasuq badan u hareeyay oo aysan jirin hufnaan cadaalad iyo sinaan waxaana laga digay in ay abuurto jawi qalalaase hor leh oo Soomaaliya ka dhaca xubnaha midowga musharaxiinta ayaa aad uga digay boobka lagu sameeyay kursigan oo maanta ugu dambeyn farmaajiga kooxdiisa ay la wareegeen awoodda kursigan maadaama ku soo baxay Yasin Farey oo ka amar qaata Fahad Yasiini farmaajiga isla markaana ka mid ah ragga lagu tirinayo inay ka dambeeyeen dilkii Grand Talil Farah Soomaaliya doorashada haatan ka bilaabatay waa mid walaac badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed isla markaana cabsi iyo walwal badan ku reebtay. Dawdeel waxaa daawanaysan qaybaha hore warka sirta media markan haddii aynu eegno dhanka koonfur galbeed oo yana ay ka soconayso boobka lagu hayo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka isla markaana filan Soomaaliya lacagaha badan ay ku bixinayso guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa sanado badan kadib wajahaya inuu waayo kursigiisa xildhibaannimo oo isbaara siyaasadeed u dhigatay filan Soomaaliya. Xoogan helna ayaa sheegaysiin madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagren uu diiday inuu ogolaado musharaxnimada Jawaari iyadoo guddiga doorashada koonfur galbeed Jawaari ay u diideen inay siiyaan shahaadada musharaxnimo. Sida xogta ay ku heshay sirta media, go'aankan ayaa ka yimid madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku amray hogaamiyaha koonfur galbeed in gabi ahaanba aan la soo saari karin Jawaari, sidoo kalena ku amray madaxweynaha koonfur galbeed in siyaasiyiin badan oo reer koonfur galbeed oo la mid ah Jawaari iyaguna kursigooda ay u diidaan taasi beddelkeedana la soo saaro shaqsi kale oo filan Soomaaliya ay wadato. Gudahan saaxiibyaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkeed kala socoteen Janaalka Sirta Media, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Gudahan saaxiibyaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkeed kala socoteen Janaalka Sirta Media, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Sirta Media.